assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacaro wanaagsan daawadayaal, halkan waa qaran t v ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in cabdirashiid xaanshi uu la dhuuntay lacagta qaaraankii mahadsanid madaxweyne, iyo farmaajo oo shalay iyo quus ka taagan in uu aaminay cabdirashiid? Warbixin xasaasiya iyo xogo muhiima oo qarsoon ayaanu arintaasi idinkaga haynaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sargaal nise ka tirsan oo xog naadir ah ka bixiyey kiiskii Ikraan Taliil Faarax, sil culusna bannaanka keenay. Warbixin xasaasi ayaanu wada kaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo quus ka taagan inay xiriir dhow la yeelato dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas beddelkeedana ay kasbanayso maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Warbixin iyo xogo ku aadan arrimahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaa saaxiibayaal, balse marka hore janalka subscribe noo saar, sii sheer garay oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena gambaleelka furasi Emerald buu ku soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadkaaga. Intaba mahadsanid saaxiib, aynu ku bilowno markan warar xoogan oo la xiriira markaasi lacagihii qaaraanka ah ee loo aruurinayay Maxamed Cabdulla ee farmaajo ayaa haatan markaasi soo baxaya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Cabdirashiid Maxamed Xaanshi uu la dhuuntay lacagihii mahadsanid madaxweyne, farmaajana uu markaasi shalay iyo quus ka taagan yahay inuu ninkan aaminay. Kadib markii talada dalka lagala wareegay, keligii taliye Maxamed Cabdulla ee farmaajo ayaa waxaa bilowday olole ay dad markaasi u sacabatumayay, ay ku sheegeen in ay lacago ugu ururinayaan si ay guri uga dhisaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ololahaas ayaa waxa uu ka bilowday dalka iyo dibadda, waxaana markaasi loogu magac daray mahadsanid madaxweyne, taasoo loola jeeday ma iloobi doono waxaad dalka markaasi ka soo qabatay, iyadoona markaasi laga doonayay in loo dhiso guri magaalada Muqdisho. Markaasi lacago waali ah ayaa markaasi dad badan oo qaaraan ahaan markaasi ugu soo aruuriyeen Maxamed Cabdulla ee farmaajo. Dadka sida gaarka ugu xil saarnaa ururinta lacagahaasi waxaa ka mid ahaa agaasimiyihii warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaanshi, oo isagu in badanba warbaahinta markaasi ka soo muuqday isagoo mar walba soo gudbinaya halka ay marayso qaaraan ururinta. Waxaana farmaajo iyo dadka daacadda u ahaaba ay ku kadsoomeen in Master Xaanshi ay ka dhigtaan hoggaanka qaaraanka mahadsanid madaxweyne, sida ay ayaguba haatan ku calaacalayaan. Cabdirashiid iyo laba shaqsi oo kale oo magacyadooda la qariyay kuna sugan dalka Mareykanka ayaana la sheegay in ay gebi ahaanba la koosteen lacagihii markaasi farmaajo loo aruurinayay. Waxaana la sheegayaa in hal milyan iyo sidoo kale $500,000 ay ku maqan tahay Cabdirashiid iyo saaxiibadiisa ku sugan Mareykanka. Ilo ku dhow xog ogaalna u ah ururinta lacagahaasi, arrintaana si weyn markaasi ugu dhuunduleela, ayaa ii xaqiijiyay in farmaajo uu qorsheynayo in uu waalidka Cabdirashiid u gudbiyo dacwad ka dhan ah. Waxaana markaasi ay xoguhu intaa ku darayaan in ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay afayaankii farmaajo. Ahaana guddoomiyihii qaaraanka loo ururinayay Maxamed Cabdulla ee farmaajo sida guri loogu dhiso magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, wararka aynu ka helayno xarunta Nise ee Habar Khadiija ayaa waxay sheegayaan in sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya uu soo bandhigay xogo la xiriira kiiska Ikraan Taliil Faarax, oo ahayd sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Nisa, taasoo la waayay bishii Juun ee sanadkii 2022. Sargaalkaas oo aan magiciisa iyo sidoo kale darajadiisaba aan xogta lagu caddaynin ayaa waxa uu sheegay in Ikraan la dilay, welibana ay dilkeeda ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Nisa. Inkasta oo uusan sargaalkan u sheegin magacyada mas-uuliyiintaasi, haddana waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dilka gabadhaasi ka dambeeyey ay qaarkood shaqada hay-adda ka tageen, qaar kalena ay weli ka shaqeeyaan. Sargaalkan oo markaasi mar la weydiiyey haddii uu wax ka ogyahay sababaha loo beegsaday gabadha, ayaa waxa uu sheegay in ay haysay xogo badan oo la xiriira qarax iyo xarunta gobolka Banaadir ee uu ku dhintay Alla uu naxariistay guddoomiyihii gobolka ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariiso, sidoo kalena ay xogo badan ka hayso arrinta la xiriirta ciidamada loo qaaday dalka Eritrea. Arrintan ayaa markaasi sii kordhinaysa shakigii laga qabay in Ikraan ay af duubtaan, isla markaana ay dileen Fahad iyo madaxdii kale ee kala shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Nisa.
ولو ورئيسي فهد وبحيي وكشاقيه إن إكران أي دل كيدا كدن بيين روبلة مهد سلاد يسودو كاليه عبد الرحمن يوسف شيخ العدالة كيسكا إكران أيا وحا ونقضي ميت كميدا كوي وقواتكا إيه سوماليا كردعا شعب يسودو كاليه مسول أيان السيوين وقفل عليه إيادونا والدين تيدا oo ay ugu horeeyso hooyadeed ee warbaahinta aad uga markaasii muuqdeen intii markaasii gabadhan baadi goobkeeda lagu jiray ikraan taaliil faarax ayaa waxa ay ka tirsaneyd saraakiisha nisa waxaana markaasii la waayay bishii juun ee 2022kii waxaana kiiskeeda markaasii la xiriiriyay madaxdii ugu sareysay ee hadda nabad sugid ayaa sirdoonka qaranka Soomaaliya oo markaasii uu ka mid ahaa Fahad Yasiin Haaji Daahir Cabdullaahi Kulane iyo sidoo kale ninka la sheegay inuu gaarigiisa ku qaaday ee Cabdi Qani Wadna Qabad waxaana markaasii la soo sheegayaa haatan in arintu ay faraha ka sii baxayso sargaalkan ayaa la sheegay in si weyn loo wareysan doono halka uu xogahan ka keenay iyo waxa uu ka og yahay kiiska Ikraan Taaliil Faarax iyo sidoo kale hadii uu hayo magacyada dadka uu sheegayo in ay ayagu si toos ah markaasii uga dambeeyeen kiiska gabadhaani kiiska Ikraan Taaliil Faarax ayaa sidoo kale waxa uu gilgilay siyaasada Soomaaliya iyadoona sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo magacyo kale ay ka mid ahaayeen dadka sida tooska loogu eedeenayay inkastoo ee gabadhaan la sheegay in ay xoga badan ka eeyse qaraxay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir haddana waxaa la sheegay in arrimahaasi iyo kuwa kale oo ka sii weynba gabadhaani loo beegsaday ugu dambeyntii xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xoogaystay 5 sanadood ee la soo dhaafay ayaa lagu soo waramaya inuu aad markaas u xumaaday kadib dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale talaabooyin uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sabab u yihiin in xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu xumaado Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u doorashadiisii kadib waxa uu booqasho ku tagay ilaa 7 wadan oo ay ku jiraan Wadamada diriska la Soomaaliya hase yeeshay Itoobiya qayb kama yahayn wadamada Xasan Sheekh uu booqday warar ee warbaahinta tabisay ayaa waxa ay sheegayaan in Itoobiya lafteedu ay ka cudur daaratay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa tago labada xukuumadood ee Muqdisho iyo Addis Ababa xuk rasmi ah kama ay bixin sababta safarka aanu markaasii qayb uga noqon mid uu ku tagayo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya hase yeeshee xeel dheerayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in dowladda Abiy Ahmed ay ka goos qabsatay dhowr tallaabo oo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kadib hakadka markaasii ku yimid safarka madaxweynaha ee markaasii uu ku tagi lahaa dalka Itoobiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu duulay dalka Masar oo Itoobiyana ay isku hayaan biyo xireenka wabiga Niil waxaase arrinta dab ku sii shiday kadib markii Madaxweyne Cabdi Fitaax Al-Sisi oo ah hoggaamiyaha dalkaasi Masar uu sheegay in labada hoggaamiye ay ka wada hadleen xiisadda biyo xireenka wabiga Niil ee Itoobiya ay sameeyneyso ayaga oo markaasii ku heshiiyay in laga hortago khatarta ka iman karta siyaasadda halka dhinaca ee ku saabsan mashruuca wabigaasi wixii markaasii ka dambeeyay Itoobiya ayaa bilowday in ay xiriir hoose la sameysato madax dowlad goboleedada qaarkood waxaana dalka Itoobiya siyaabo kala duwan u gaaray madaxda maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laafte Gareen iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani iyagoona heshiisyo qarsoodi ah iyo kuwa muuqdaba la soo galay Abi Ahmed ka Itoobiya Itoobiya ayaana toos u bilowday faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya iyadoona ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga isla markaana aan ku jirin howlgalka Admis Itoobiya ay ku soo daabushay gudaha Soomaaliya gaar ahaan gobolada Gedo iyo sidoo kale Hiiraan taasoo ay xadgudub weyn u arkaan shacabka Soomaaliyeed haddaba sidee baad u aragtaa in Itoobiya ay faragelin toos ah qaawan ay ku sameeyso arrimaha Soomaaliya waan arki doonaa saaxiibayaal halka uu ku dambeeyo khilaafka xoogan ee haatan markaas u dhaxeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiya ee Soomaaliya iyo sidoo kale midda Itoobiya ee uu hoggaaminayo Abiy Ahmed gudahaana daawada warkii aad kala socoteen channelka Qaran TV waa nagaynta hadii aad markii kugu horeysana daawatay falan channelka subscribe noo saar si share gareey muuqaalka oo like saar sidoo kale gambareelka furasi ee marwalba ku soo gaaraan xogaha inuu halkaan soo gelino waadna ku maadsantahay la socodka iyo la jaanqaadkaaga intaba intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana sida ayuu nabadgelyo.